السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سوري وهذا ضاوض عيال ملك سرت سوغنتين ومركله يو كولانكي وقت سكنولوشا يبوغين وداغيني ان سيدهن قبلان كوبلاناي ان وقت سكنولوشا وبوغن تراو كقري مركا ودنكو يا له هرغيسيه برعب ولا هرغيسيه ينينين يو ينين يو مقدشه ولا لغا هليا مركا مكتبه بوغت لو يبيو muqdisho maktabada la yiraahdo hudhud baa laga helayaa hargeysana maktabadaha kala duwan kala Soomaaliland gobolada kala insha Allah taala maktabadaha in la geeyay een heema buugsiyo waa filaya een waa hagaag buugan maanta wadaagayna waa koob iyo konton oo ila labiyo konton soconayo een intendan hadalka tooska buuga gaarin waxaan jecelaynaa hor dhac yar oo hadalka ka horeeyaan idin akhriyo dad badan oo markoodii hore heelinka saxda ah ee nolosha seega ayaa dib u soo hambabara oo dib u baado doona jidkii saxda ahaa waxay tacab iyo xeeladba ku bixiyaan inay mar kale xaqiijiyaan qaab nololeedka saxda ah iyo waqtigii dhaafay ee faa'iido la'aanta kaga lumay waxaa muhiim ah in la ogaado sida ugu mudan ee dadka loogu jihayn karo halabsiga waqtiga waxaan qodobkan weydiiyay abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi oo ku jawaabay waxa lagu jeheen kara in dadka wacyigelin iyo hoga tusaaleyn badan oo la xidhiidha arintan in la siiyo in aad loo cadeeyo faa'iidooyinka xaqiiqiga ah ee waqtigu leeyahay in qof kasta gaarkiisa loo dareensiiyo in noloshiis iyo waqtigiisuba cayiman yihiin inuu dunyadan ka tegayo oo waxa uu inta uu nool yahay shaqaysto ee camal wanaagsan ah in lagu abaalmarinayo maalinta aakhiro waxaa kaloo loogu jihayn karaa in dadku ku baraarugaan in noloshu waqtiga tahay waqtiguna uu nolosha yahay oo aan kala maarmi karin haddii uu qofku waqtigiisa maamulo maxaa dhacaya waxa hubaal ah in noloshiisu noqonayso mid horumaraysa oo waajibkeedii gudatay waad garanaysaa in maanta dadku jihayn u baahan yihiin waayo dadkii ayuu wax kaaga xidhan yahay waxaana loo baahan yahay inaad hoggaamiso haddii aad doonayso inaad hoggaamiso hoggaamisana horta adigu hoggaamiye noqo ayaa ku hortaala qofka doona inuu bulshada saxo markuu isaguse saxo rabo inuu bulshada hoggaamiyo waa inuu naftiisa u diyaariyaa inuu hoggaamiyo noqdo ama inuu hoggaamiye noqdo noqoto si bulshada wax uga bedela hogaamiye noo ayaa kortaala oo kii hogaamin lahaa ma tahay adigu haddii aanad ahayn waad noqon karaysaaye u diyaar garow oo samee uun wadada oo adigu inta kale ee da'daada ah u yeedh ilayn adiga keliga dadaalkaagu socon kari maaye tashada oo ragannimo sameeya oo midharka fiican u yeedha ha idin taariikheeyaane midharka fiican waa maxay waa dadka waaye aragga ah ee weli ka fikiraya wanaagga iyo horumarka dhalinyarada dad waxaa jira wax ku oola oo runtii xeel dheerayaala oo indheergarada oo bulshada ku dhex jira laakiin mararka qaar markii dee intii kala badatay ee dhinaca kale waxu waday ay dee qariyeen marka markastoo qof wanaagsan oo bulshada ka midi uu doorkiisa qaadan waayo bulshada qayb baa maqan waxaa halkiisa gelaya kii bulshada dhaawacayay
intaas ayaynu ku gabgabaynaynaa kan iyo kulan dambe. Waa Cabdishakuur Maxamed Muusoodi ku dhaafaya si heer sara baan idin salaamaya, si heer sara insha allahu tacaala ayaad uga faa'iidaysan doontaan. Tan iyo kulan dambe nabadgelyo.